magaalada Durban oo u jirta caasimadda Koonfur Afrika ee Pretoria 625 kilometir kagana beegan dhanka Koonfur Bari ee dhinaca xeebta Badweynta Hindiya ayaa waxaa ku nool Soomaali badan oo isku jira aqoonyahanno waxgarad ganacsato dhalinyaro haween iyo caruur kadib rabshado safmar ahaa oo lagu boobay ganacsiyada magaalada Durban ayaa waxay si gaar ah u saameeyeen in ka badan 150 dukaan oo ay Soomaali leedahay ayna ku qasaareen 315 milyan oo lacagta Koonfur Afrika ah todobaadkan gaaray magaalada Durban guddi gargaar ah oo ay hoggaaminayeen golaha dacwada Albayaan oo ay weheliyeen aqoonyahanno ganacsato dhalinyaro iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika kuwaasoo gaarsiiyey gargaar lacageed oo dhan 500 oo kun oo lacagta Koonfur Afrika ah qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Durban iyo guddiga gargaarka jaaliyadda Soomaaliyeed oo barnaamijka bandhiga ee TV-ga Universal la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaarihii nafeed iyo midkii dhaqaale ee ka dhashay rabshadihii bishii hore ka dhacay waddanka Koonfur Afrika Afrika gaar ahaan magaalada Durban. Dibka ugu badnaa ee nagaaray wuxuu ahaa dhimashada. Maalka waa la helaa, wax dhiba ma leh, waa la waayaa. Laakiin waxa kugu daran ee weysaa waa qof bilaa aadan oo walaalka markuu garabkaada ka baxo way dhibaatada ugu weyn. Kulli Soomaali ahaan waxaan ku luminay shan qof, dad badan oo muslimiin oo dhinta way jireen. Laakiin ka qoys ahaan markii Soomaali la yiraahdo, waxaan ku luminay oo ku weynay shan muwaadin oo Soomaali ah. ilaahay waxaan weydiinaynaa naxariistiisa jinna inuu siiyo ducaan bay naga mudan yihiin wax kale maanta uqaba karna male haddaa u soo laabta maalka waxaanu malaynaya dukaamada la boobay ee zerada oon waxba laga cayminu 150 ahayd ilaa 45 dukaan waxba laga soo raray waxyaabahan qofka dukaanka marka la raro isagoo la xusbaa wax iska dhib badan dadka waa ganacsato soo waxba laga yaqaan kala soo rarta xataa sidii soo rarta ma laabta laakiin ninkii wax soo rarta wuxuu ka fiican yahay midka sidii looga qaato ilaahay baan ku dhaqan insha allah ma aanan haysan ilaahay baan na siiyey haddana isagana siin doona dhibka uu noogu weynu dadka naga dhintay ahayd walaalayaalow qof maanta dee hantidii meesha ku dhuntay qof maanta gudi kara aniguna ma gudi karo qof kale oo bini'aadan ma gudi karo ilaahay ma wuxuu xisaabin tahay laakiin waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad u dhantihiin sida aad noogu soo gurmateen noogu timideen walaaca noola qaybsateen warseed tihiin aad noo tiraadeen intaasa wax kasta nooga wanaagsan waan ka mahadcelinaynaa mar kun jeer baan ka mahadcelinaynaa waana ku mahadsantiin ilaahay ina ajri xasanaad idinka siiyo marka ay timaad niyad ahaan waxaan malaynayaa nin laga dhiman jiray geeri wuu yaqaan baa leeyahay ma ahan markii koowaad nala boobo ma ahan markii koowaad wax naga dhumaan ma ahan markii koowaad dhibna soo gaaro waa ku fi jirna waana kici jirna alxamdulillah haddana waa la kufi doonaa waa la kici doonaa waa la kufay waa la kici doonaa haddii ilaahay iraado niyaddeenu way fiican tahay ilaahay baana khayr ka rajaynaynaa waxay wax ka wanaagsan inuu noogu bedelo ilaahay unbaan ka rajaynaynaa adinkana waa mahadsantiin dhacan hadda lagu jiro oo hadda Khawteyn ka dhacay dukaanan saddex meelood oo meel lahaa oo aanu juun bishii 30-keedii aan xisaabinay oo istooga keliya yaalla aan uu ahaa 4,700,000 hal xaba lagama qaadin waa lagu soo yaacay waa lagu tegey marka haddana dad badan baa ii tacsiyay waxaan ku yidhi war hadda wax badan baaban haystaa anuu cagacad baan soo galay ilaahay baa mahadle marka horta inaan niyaddeenna taa gelinno oo aynu mar walba aynu niyadda ku hayno ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo garab galay halkaa ayna keenay maanta aynu sharaf ka leenahay dalka dhexdiisa aynaan ahayn dad tuugsada aynu nahay dad la tamaniyo oo madaxweynaha dalkan markii madaxweyneenu farmaajo u yimi uu ku yidhi waxaan jeclaan lahaa dadkayga in dhiigga soomaalida lagu shubo baan jeclaan lahaa si ay u shaqaystaan oo u firfircoonaadaan oo creative u noqdaan marka sharaftaas aynu ku leenahay marka inaynu ilaahay mar walba ku mahadino ayay tahay walaalayaal haddaan ka warramo hawshan aanu u soconnay horta waxaan idinka mahadcelinaynaa aanu jazaakumullahu khayran wa axsan ilaykum aanu idin leenahay hawsha soo dhoweynta fiican eedna soo dhoweyseen waana idinka filinay oo dad walaalaheena weliginba na soo dhoweyn jiray baatiin oo in badan hadda anugu raggii Durban yimi baan ahaan jiray reer Durban soo dhoweynta way ku caanbaxeen allah idin barakeeyo runtii markii waxaana dhaceen waxaanu isla soo qaadnay
كالبيان ها وحن سلا سوق عني وردت كي مركل يير بقول كي وحن لسه هاد اللي كل يرجع جدي جاء جنيرك يو أحمد شوش يو إسماعيل توكي يو رجع بدل ما نسلا هاد اللي ماشي وحال السجاشن يسديد بقول كي بع بحنتيدي سومارد كل هاي وا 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 بعضي وحبل لقى ما هيو مركا وقت جو إسكات كا لوك داون أو لوجو شري مساجد ديو حدنا wax badan oo jiray darteed hadana waxaan inaad aamustaan oo iska aamustaan waxa ka fiican inaad madax geysaan horto dukaamo leenaga dhacay dawaanta hantida la sheegayo 300 iyo ziyada milyan baa inaga dhacantay waxaan isniri uun wax badan idinmaan wadin laakiin waxaan isku bal madax geeyay oo bal horta dadka inaad dibtooda ka naxaysaan oo walaalihiin aad dareemaysaan dibta ku dhacday aad tusteen un baanu lahayn laakiin wax weyn oo aanu la soconay horta ma jirin waxa kaloo jiray iyaduna dibta oo ka socotay meelo kale oo badan oo dalka naftirkiisu iska qasna khawteen iyo aagay ugu hagu darnaadeen marka dhibaatadaas oo dhan oo jirtay haddana ganacsatadii oo la ururiyay oo shirar loo qabtay dadaalkan wuxuu bilowday baan u maleynayaa 9kii bishii carafo 9kii bishii carafo ayuu bilowday oo 4kii aanu dadkii ugu horeeyay casho 4 u qabannay kadibna gobolladana lala hadlay masaajidii albayaan dhulkii oo dhan lala hadlay runtiina dadku aad iyo aad iyo aad bay uga soo jawaabeen khayr allah siiyo walaalihi joogay Port Elizabeth walaalihi joogay Cape Town walaalihi joogay Pretoria iyo walaalihi joogay Johannesburg intuba aad bay uga soo jawaabeen qof walimana runtii marka waxay u dhixiyeen dadku wax qaxay oo dukaamadoodii soo rartay iyo wax la dhacay bay u dhixiyeen xagga naftirkeeda meelo meelo badbaado way jireen laakiin saasay u badnayd Pretoria iyo Johannesburg annagu ka ganacsan reer Johannesburg markii dib ku dhacay runtii anaga lafteena mid baa ma taqaan ag yaalayo war difaaca dukaamada qoryaha qaata rag baa la boobay darban arrintu way nagala weynidba labnaradii dhunta lagu soo istaago maba xasuusanaysid walaalaha iyo meel kale anagana halkeenay ka taagnayd oo runtii tambiisa la galay war suweeta la taagan yahay runtii markaan hubsanay in aan anaga nabad qabno baan horta yaa dhintay yaa nool yaa la boobay marata ragii dhintay darba ku dhintay allah u naxariisto ilaahay naxariis jana u weydiinaynaa in ilaahay mutaqana jana siiyo dadkii ehelka xirtada ahaa oo ay ka baxeen ilaahay sabar iyo wanaag ka siiyo ragii cagta la mariyay dukaamada mutaqana laga boobayna ilaahay sabar iyo wanaag ka siiyo runtii sida yaasho iga horeeya sheegeenba ragga meeshaan fadhiya waxa ka muuqda wajiyal wanaagsan soo dhaweyn fiican rag la boobay uma eka soomaalidu waxay dhihi jireen duma lasuma harmiidiyo calashaan dhibku soo gaaray lasuma liiday hore la socdaa marka waa ay ka muuqataa meesha in raggu ay hore u socdaan annaga laftigeena markaan Johannesburg ilaahay qarasiyey shimaxba adar iyo albayaan aan shaqada bilaabaynay waxaan leeyahay raggii haddee maxaa la qaban karaa war aan bilowno shaqada aan iska bilowno oo raggii aan wargelino sida ragguba sheegay lockdownkaas laftigiisa wax badan buu mataqaanaa restriction keenay dadka hadda anagu aan aragnay ama mataqana lala hadlay dad aad u kooban bay ahaayeen oo haddii xilligu mataqan xilliga ka duunaalahay waxaan aaminsanahay waxa hadda meesha laga sheegay wax ka weyn in la keeni laha nambarna macnaba sameynaya waxaa macno sameynaya inaan meesha nimid oo aan qalbiga keenay oo aan Johannesburg iyo BE iyo Pretoria iyo Cape Town walaalihii Soomaaliyeed ay jawaab soo bixiyeen oo ah in walaalihii darban dhibkii gaaray ay rabaan in la qaybsadaan dukaankani waxa uu ka mid yahay dukaamada waaweyn ee location-nada ku yaala ee ay leeyihiin Soomaalida guud ahaan waxaa la qaatay hantidii dhaxtaalay dukaankan bishii la soo dhaafay rabshadihii ka dhacay halkan magaalada Durban Mahad Maxamed Shaq Universal TV Durban Konfur Afrika